Çok. En waftigan wafti aad u miisaan leh oo markii ugu horreysay oo wafti intaa leeg oo safiiro European iyo dalka yimaado markaa dhammaan Yurub oo dhamma timid waxaad moodaa in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliland runtii iyo adduunyadii inay aad isku furantay waxaad moodaa in adduunkii uu aad inoo danaynayo inaguna aynu rabno inaynu halkaynu joogno aynu mar walba ka sii wanaagsanno ka sii horo aynu aada uga sii horumarno marka wafdigan waa kan imika aad arkayso diyaaraddu soo degtay imika aynu kusoo dhaweynayna airportka kadibna madaxweynahan toos ugu tagnaa xafiiska madaxweynaha ayaanu hadii alla ilaa ayaanu tegi doonaa marka wafdi aad miisaankiisu aada u weyn yahay runtii tusayaa adduunyadu sida Soomaaliland maanta u danaynayso diyaaraddiina oo taa imika soo fadhiisada arkayso